another one tea tea ade barbar kay ka baxdaa waa bakeela galeen ha isqaldin yaa lagu qaldin waxna ha khaldin go'aanka aad qaadatana ka shilaan waa ku dhiga tea tea ade uu ku shaqeeyo waxa arkaysa dad online eh 24/7 they don't like none they don't share none comment waxba kama sameeyaan kuwaas oo kuba ay tirihiba nuura mana dhiman mana nool assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu hero is back kusoo dhawowtay tiicadda channel haddii aad ku cusubtahay youtube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadi koowaad please subscribe saar channelka gambaleelka erka u furo videogana like saar aad iyo aad umaadsantay kuna soo dhawo muuqaal cusub maanta waxaan kuu sidaa maamo soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada oo la yiraahdo Khadiijo Maxamuud arin ku dhacday oo murugo leh markii ay ku nooleed dalka Kenya ayay ila soo wadaagtay waxayna iga codsatay in aan la wadaago asxaabta ku xiran youtube channelkayga kadibna aan fikir ama talo hawada u soo mariyo maamada waxay tiri waxaan ka imid ayay tiri dalka Soomaaliya oo aan ugu soo tagay ayay tiri 4 caruur oo aan dhalay si aan ugu raadiyo nolol tan Soomaaliya nagu heysata mid ka bedelan waxaan tagay ayay tiri dalka Kenya xirooyin qaxootiga ayaan tagay ee dhadhaab loo yaqaan meeshaas ayaan deegaan ka dhigtay si aan nolol ugu helo caruurteedana aan halkaa u keensado kadib waxaan isbaranay ayay tiri nin Soomaaliyeed waa isshukaansanay kadib waxaan go'aansanay inaan guur una dhex maro aan isguursano anigana waan aqbalay ayay tiri maadaama meesha ay cidna iga horeen duruufna igu heysatay ninkan waa nin meesha degan oo meherad ku leh kadib waa isguursanay markaa isguursanay ninka xaasla ayuu ahaa ayay tiri markaa isguursanay durba waxaan qaaday ayay tiri uur mataana laba gabdhood ah markii aan uurkii qaaday mataana laba gabdhood ah waxaa maqashay xaaskiisii in uu ninkeeda guursaday aniga kadib waxay tiri dagaal badan ayay igu soo qaaday burbaleen badan ayaa meeshii ka dhacay xaalado badan ayaa dhacay maalin walba murun joogto ah iyo burbaleen joogto ah halka kaasay ii gashay tiri intay ii istaagtay ilaa naag ninkeeda ka qaadato waaye intay ku galay maani madaxay kaaga istaagay ilaa maseerka xaaladiisa saas iska ah marka sheekada aan sii wado marka waxay tiri heer ay xataa dad ay ugu soo dalbato lay dilaala damcay wax walba waa suurtageli waayeen waa dacweeyey tiri isteeshonkan ka dacweeyey wiil soomaali da Kenya oo meesha talay ka ah ayaa ii hili oo yiri gabadhan maskiinta ah oo caruurta yaryarta ahaysato dhashay ka leexo markaasay waxay tiri haddana waxay bilowday inay walaalkiisa Mareykanka jira ay haddana meeshii arintii haddana ka qarxiso oo ay tiraahdo walaalka naag ka weynaa qabsatay oo sixiratay oo saas yeelatay oo saas yeeshay markuu ninkii walaalkiisii xirooyin qaxootiga oo yimid way arkay warkaasuu yiri wixii sheegay sidee wax yiin maxaa waaye anigana markaas waxaan ma jiraa ayay tiri 23 jir yaraana liu guursaday ayay tiri markii hore bis ninkii walaalkiisa uu laabtay meeshii problemka ka sii waday markii dambe waxay keentay ayay tiri filin ah waxay tiri nin waxay u tagtay tiri wadaad waxay isdhahday tiri ninkeyga aniga iga xir si aan naagtiisi asiga qoorta isugu geliyo marka waxay tiri ninka markuu xaafadaas aado nin ma ahan markii oo aniga ii imaado nin waaye waana sheeko ay ayada ka dambeysay ayay tiri anigu shaqo ma kule markaasa markaad waxay tiri dad korna qabiil ahaan aan iskagala dhalanay laakiin jifo hoose iiga iska kiixigay ayay tiri waxaa lagu dacweeyey tiri odayaasheeda reerka waxay tiri naagtii waxay sameysay sixir waaye markaasaa odayaalaa ii waceenaa la yiri aad ma saasaa sameysay hadii kuga cadaad waxay tiri ani waxaa shaqadeeda maaha naagta nafta ii keentay wax waa ka qabsan waay oo reerkay waa ka dhaqan waay burbaleem ay igu haysaa maalin walba meelaha igu xagataa dad bay maalin walba war igu sheegtaa nafteedaan khaati ugu taaganaa bis markay saas arintu joogtay markii dambe waxay tiri habeen habeenada kamid waxay igu soo dalbatay tiri dad gurigaa la igu soo weeraray
dadkii dariska waa qiiri dhaamiyada dadkii dariska soo kacay nimankii way carareen markaasaan subaxdii waxaan oobigan tagay tiri qoraalan ka geeyey markaasaa waxaa loo wacay ayada waxaa la yidhi qofta haddii dhara ku dhimato adiga waa mas-uuliyadeeda ogow bis waxay tiri niyoho waxaan iriyay tiri ninkeygii niyow i nabadgeli broblemkaaga waa joogto yaa anigu caruur iga maqan aan u soo doonta ayay tiri nolol ilmeegiiyaan rabaa inaan soo wato oo halkan aan keeno nolol u samaysto dhexdaa xirtayay tiri magaalada muqdishoan aaday ilmiigiyan soo watayay tiri afaray aayan hal ayeydiisaa tiri malaga qaadaayo saddexdii kalan soo qaadayay tiri xerooyinkan keenay ee dhadhaab markaasaa waxaan bilaabayay tiri bic mushtar ama ganacsi yaryar dharaan soo qaadaayay tiri waa sii gadaa waa celiyaayay tiri lacagti deenan ku soo qaadaa faa'iidadii aan ilmaha aan u biilaayay tiri kadib waxay tiri naagtii ayaad naga tagtayay tiri waxay aaday kakuma way xeryo beldelatayay tiri qaxootigaasa iska qortay ninkii yaadan isku qortay ilan iyo caruurteedii anigana waa markii dambe haddan kakuma anigana aadiyay tiri markalaa isqoray ninkii anigana caruurtii haddan qortayay tiri markaasaa waxay tiri leen yaa soo baxay leenkii wuxuu usoo baxayay tiri aniga iisoo horbaxay markaase waxay tagtay tiri unkii u tagtay markaasay tiri ninkan waa ninkeegi ilmaha ninkii iga dhalo waaye meel loo kala socdane ma jirto waa la isqabqabsaday tiri sheekadii way banadmatay waa soo laabtayay tiri xerooyinkii haddana waxaa imaaday tiri dhadhaabaa imaanay ninka dukaan xunuu lahaayo igu wareejiyey ilmaha ugu rasiq raadsoo yiri asigana wuxuu aadayay tiri soomaaliya waxaa igu maqaalayaday tiri meeshuu nag saddexaad ku guursaday okay waxaan aan uu soo laabtay kadib waa ninkii aan ku dhegayay tiri iska kee furaan iri waa lee furayay tiri waxaan imaadayay tiri nin baa aad ii caawinayay tiri unka u shaqeeyo soomaaliya oo arrinkeega wax badan ka ogaa nairobi aan imaadayay tiri unki nairobi joogi haddana iska dhiibiyo wixii dhan u sheegay dhibaatadii heysato duruufaa iska ka heysatay tiri caruurna waa watay nin oromaan guursadayay tiri ninkii oromada markaan guursadayay tiri ayaa wuxuu igu dhacdayay tiri ninkii oromada ahaa ayaa wuxuu sameeyey ayay dhahda oo aniga iqabay oo iguursaday sorry gabar aniga aa dhalay oo farxumeeyey subxaana allah inna lilah wainna ilayhi raajicuun gabadheedii oo aniga aa dhalay ayaa ninkii iqabay oo oromaha ahaa faraxumeeyey uu kufsaday waxay tiri arrintiiyaa haddana madaxa iigala wareeray qaaba wax u sheegaan garan waayey markii hore oromo guursatayaan la yaabanaaye tiri haddana wuxuu iigu sii daraye tiri in gabadheedi uu kufsado arrintii waa heen waayeye tiri furkan tuurtay saldhigiiyey arrintu gaartay ninkii waa la xiray kadib oromoyaaldii nairobi joogayaa isugu gurmaday ninkii way furdaamiyeen hoosaa laga laaluushay kadib ninkii oromada ahaa meeshii ka yimid dalkiisii itoobiyadii uu ka yimid uu ku laabtay weligeyna meelaan karaadii maaqaanita unkii arrintii haddana ugu laabtay dhibkii ugu dhacay wixii haddana kiis cusub broblem cusub ninkii reerkiisii arrintii gaartay ninkiiyaa isoo wacayay tiri markaasoo wuxuu yiri tiri wax makuu sheegaa saddexda canug ee ii haysid yaa kiniisadda nairobi iigey ilmeyga markaasaan iriye tiri waxaa sheegaysid adiga lagu dhahaa ninkiiyaa yimidee tiri ilmiyan faraha ugu shubay markaan faraha ugu shubayna wuu ka dhaqaaqaya tiri arrintiiyaa meel xun gaartay unkiiyaa ilmihii loo geeyey broblem markii dambe unki markii arrimeegii xaaladeedii ay yaabeen ilan dhibaatooyin badan hore aan usoo maray ayay waxay dheheen ilmaha aabooda ha saxiixo inni la wado markii aan dhahay saxiixan kaa rabnaan waa diidiye tiri saxiixiyo noo diiday unki waxay dheheen anaga ilma aabboodii saxiixin anaga ma qaadeyno broblem kadib markii dambe unki waxay garaysteen oo ogaaday inaan ilmaha aabooda uu yahay nin fiican ahayn sidaa darteed waxay ii ogolaadeen in aabboodi iyo asoon laga wareysanin wax
لسو قادو كندا لايكين هدو حان جوغا يتري وحير سدح بلود عملان كندا جوغا ولي ديفتي دامشكي يغسو غاري أفريكا اي قبدي دي ديبك لوغيستيا اي هوريال كنيني يوم كجوغا حالة دي ما في عناية يتري مير كأنو او دادك قع نخنا هنا نخلان كبقى يتري مركة تي تعد ويل في عنا تاي واكو دا ودا مركو حيتري عرنتاس انا ايقا شافي سان ربا عرنتي وي بدناد وحنوا الو وحنوا صحي وحي ان صحينه الهي ايا ايوافجي وحي ان الو وين شيدان كأهاتي وحان ليا ارتا انا لله وانا الي راجعون وهو يصو ماليد ودباتو كود عضي قبل ديد ننكي قبيك كفصدي تاسر توا او تعسيينا تنلبات وحان ليا ارتا وحوال بو وكود عاي مالنتي لغو دالي او الهي نفكو قلية ايكو قرناين وح قدر الله اي اهيد او اسباب دادك اسكو قيستين اسباب اي اهيد مرك ارتا الهي وحي اوكو كانان والو صبرا والو حمديا والو شكريا اسي الهي اوكو دافيو ما انت انتي انتحانا هات كسو مرت افريكا اي بربلام كي انتاس اه كسو مرت ما انت الهي وحكو قدي نولوش هذا اي وح اسكبدشو او اه تكتو دل شرعي له او لغو حق دورايو عرورتا دلغو الالينا يا تكتي تاس نو الهي مهديس مركو حان ليا هاي وحي كوهركو قدعي الهي هكا بوكسيو او قلبي قاقا هكا ترتيرو او دنبي دافنا الله كاقا ديبو وحي كالي نولولا هادو كسوغيسا نولوش هذا عصب دلك كندا عاد كو قادة ربطو نولا هاكسن الله كاقا ديبو إلما ها كندا كنتين إلما باريا او وح برطة أديغانو كو باري الله كاقا ديبو أديغانو هويو وناكسنو إلميه حجيسته سيدة أفريكا بو أغسو حجيسته هادان إناد كندا أغو حجيسته تو أدل قادتت او عاد قواهو غاس أغو قلوهو غاسد او عاد وح ملك سو صارتت هويو وناكسن نخطت الله كاديغو مركو وحي هوري اسكي إلو وحي انتي نبكو قيستين مالين آنان إلهي ماهاني قفك له أود لهين او ملوك لهراي لجوغو أحقاقي هلي دونتا قفكي ماانت الدنيا دان قابن نبكو قيستين مال تنكبضن او فينا أبد إسكسو عناسو أيو عقابتو كومتاسن دونا إسكا دول قادو سامير موجي صون إلهي كوحرنو صلاة داد إسكا دوكو إسكا تسبيحسو إلهي وحاوهو كودن بنافا إلهي نيدادنا هكو دجيان كولايا هاي مركا انتا سانيغانا فكري آن كودي لها دادك سوماليات ديباتة دهي ستانا ويلسو وداي كران تلوين كودا انستغرام كاس ميشا سوفلو غري كدي بوح كستو عاد هيسو وما ديباتو كو قد عاد اما قصو اما خوف صاحب كا قد عاد اما وحا قوب جوكو ايد اما نحدا عنون بضن وخوف عاد تقانيت قد عاد هدي عاد هيسو وعاد ربطينا بلشد لو داقو يغو صدر انستغرام كا وحيالا بضن وضلا يابتو هدي جيران يغو صدر انستغرام كا فيديو ينكسا مين دونا تحقلين تينا وتحقلين تيدا channel كنوا channel كينا هدي عاد كاشينا فيديو غان لاكسار هدي عاد عاركت فيديو غانو كسو غار سي شير غري ولو داك سحاب تاد هدي اصو بوقت جانل كو مركا يكوبات كو ياين سبسكرايب سار وفري تاني كولنتي دي ندنب واتي تعدو ايدي الله نبت قليل.